بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. قدومياش. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. قدومياش iyo madaxda ergooyinka ururada Soomaaliyeed mudanayaal iyo marwooyin walaalayaal waxaan idin soo jeedinayaa dhammaantiin salaan aad u diiran ee kalsooni iyo farax badani ku dheehan yahay waxaan mahad ballaaran idinka celinayaa doorashada aad ii doorateen madaxweynaha Soomaaliya muddada ku meelgaarka ah. Iyo kalsoonida qaaliga ah oo aad igu sharafteen taasoo aan aad u qadarinahayo waxaan haddii eebbe idmo awooddayda oo dhan saarayaa in aanan lumin kalsoonidaas aad isiiseen anigoo aaminsan in aad garab iyo gacan igu siin doontaan gudashada xilka cusub ee aad ii doorateen ilaaheen idankiis. Walaalayaal, haddii aan shacabkayga iyo halgamayaasha faraha badan aynan naftayda iyo sharafkayga ka badbaadin lahayn weeraradii shisheeye ee gardarrada ahaa ee muddada 4 bilood iyo barka nala ku hayay maantay layma doorteen mana guddoomeen madaxweynenimada iyo xilkan sharafta weyn ee aan idinka guddoomay waxaan ku faraxsanahay in 15 urur oo ka mid ahaa 16 urur ee saxiixay heshiisyadii Addis Ababa, baaqii Nairobi iyo baaqiyadii Muqdisho oo matalaya rabitaanka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed ay shirkan ka soo wada qayb galeen taas waxaa suurtageliyey Ilaahay weynaa iyo dadaalkii faraha badnaa oo ay sameeyeen madaxda iyo mas-uuliyiinta kale ee ururada Soomaaliyeed laga soo bilaabo baaqii xamar ee 14 Oktoobar furitaankii shirkan ee 1 November 1994 ilaa maantay oo taariikhdu tahay 15 bisha juun
كن سجال بغل سجاشن يشنت وحان مهد وعلينا إياه مدح ذا ورضا مسؤولين تا كله إرجوين كهو جامينيس إرجوين كإيا شعب كصوماليات أردن ودور وين كقاطي حلو هليدا أرماها صوماليا تاس أو وباهي وين قبي ولا ليال وحا شرف إنو عب وضعه إن آن كو وضع أبترسنو شعب كصوماليات و هل جندير و صغلي إلى لينتا مدح بنانيدا عدالدا مدنمدا شرفتا إيو هيبدا صوماليات إسكانا إسكانا دعيي قويدي شيشيي إي مرر بدن كسو دوشي شعبك الصوماليات وحو كديدي حكم فاسد او كدا شيء نظام دبدا نوغا يميد او هوان فرقلين شيشيي نظام كاس قلاد او اقيب سما اما اقيب سنا مد ضعيف او ان نبدا سوغين سوغي كرين يوم مد ديكتاتوري نظام كاس يو ريتشيم كاس شيشيهو تاغيري لغمر دي كرين هب نبدات او سهلن تاسينا وحي كنتي هلغن كي هوبيسنا او شعبكو بنتق عارديس كوريدي ريجيم كاس سيدا عن ودا اوكسونا هاي بغنكا عادوينكا iyo taariikhda Soomaalidu uma laha xukun diktatori ah haddana waxaan eebbe ka rajaynaynaa ka baryaynaa in uu san dalkeena mar dambe dib ugu soo noqon halgankii shacabka waxa ka dhashay dhibaatooyin dadka iyo dalkaba ku dhacay oo aan lagu talagelin wadaha shisheeye iyo dabadhilifyaduna ama dabadhilifyadooduna dhibaatooyinkaas gacan weyn ayay ku lahaayeen دور فول حنا ويكا قاتين اما ويكا عيارين سببها عدوغا ايو دبادل الفياديسو لباتوين كاس او قيستين وحا كمي ده ان اي اقبالي كريوايين ان اي اركان شعب كالصوماليات oo shirqooladii ka hor yimid iyo in ay baaqeen oo ay ka baaqeen in dadyowga kale oo ay dhibaatooyinkaas u geysteen ay ku daydaan shacabka Soomaaliyeed sidaas
sidaas awgeed ayaa cadowgu dagaallo wejiyo kala duwan leh ugu soo qaaday dalka iyo dadka Soomaaliyeedba. Taasina waxay keentay isku dhac Soomaalida dhexdeeda iyo weeraro hubaysan oo dibadda laga soo qaaday. Isku dhacaas Soomaalida iyo weeraradaasi sheeye waa isku xirnaayeen. Taariikhda ayaa muujin doonta ama qori doonta dadkii doorka xun ka cayaaray dhibaatooyinkaas iyo kuwii ka badbaadiyey sharafta iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la hayaa marag iyo waraaqo ama dokumenti aan la inkiri karin iyo ficilkii foosha xumaa ee ummadda Soomaaliyeed loo geystay dad fara badanna ku waayey naftoodii, kuwa kale ku dhaawacmeen hanti fara badan, mid gaar ahaaneed iyo mid qaranna ku burburtay. Markay arrintu adkaatay, waxaa soo baxday shaqsiyadii Soomaalidu caanka u ahayd oo waddananimadu ku dheehnayd, waxaana dhaqdhaqaaqay damiirkii waddaniga ahaa oo dheg jabiyey codka waddanka, taasoo ay tusaale u tahay go'aankii geesinimada lahaa oo ay qaateen ururada Soomaaliyeed kuna saabsanaa in ay Muqdishow ku qabtaan shirweynaha dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, shirkaasoo aan maantay soo gebagabaynay ururada iyo shacabka Soomaaliyeedna waxay muujiyeen dadaal aad u fara badan oo ay ku badbaadiyeen madax bannaanida, midnimada, nabadgelyada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Taasina waxay keentay in shirku ku dhammaado heshiis buuxa oo soo hooyay guulaha aan maanta u dabaaldegayno oo ay ka mid tahay dhismaha dowladda dhexe ee Soomaaliyeed ee loo wada dhan yahay. Waxaan halkan salaan uga diraynaa anigoo dhammaan magaciina ku hadlahaya shahiidiintii ruuxoodii cadowgu ku gumaaday iyagoo xaqa ummadda Soomaaliyeed u difaacaya iyo iyagoo iyo dadweynihii weeraradii gardarrada ahaa lagu soo qaaday difaacayana xaqa ummadda Soomaaliyeed iyagoo adeegsanaya ajnabigu iyagoo adeegsanaya shacabku bannaanbaxiyo, qoraallo, isdifaaq xaq ah ee hub nuuc walba ah ay u isticmaaleen. Walaalayaal, waxaa runtu tahay in dalkeennu baahi weyn u qabo in aan dib u dhisno si aan uga soo kabanno khasaarooyinkii faraha badnaa ee soo gaaray
annago la kaashanayna awooda ilaaheen midda shacabkeena iyo dalalka kale oo xiriirka iyo saaxiibtinimada wanaagsani naga dhaxayso. Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa mujaahidiinta, ciidamada, ururada bulshada iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo baajiyey dhiilladii iyo dagaalladii ay shisheeyuhu ku baaqeen in ay Soomaaliya ka dhici doonaan markii ciidamada shisheeye ka baxaan dalkeenna. Shacabka Soomaaliyeed ka hortagga dagaalada iyo difaaca xuquuqdiisa oo keliya ma ahan ee wuxuu caan ku noqday ee uu badbaadiyey, difaacay xuquuqda bani'aadanimo ee dadwowga dalalka soo koraya ee ay ugu horeeyaan Afrikaanku. Darsigaas oo adduunka oo dhammi qadarinayo wuxuu taariikhda ka galay baal dahaba. Sidaa darteedna waxaad ku faantaan in kaalinta aad ka geysateen halganka xaqa ah uu yahay mid caalami ah ee burburiyey nidaamkii cusbaa ee la aanbaxay New World Order. Waxaa kaloo mahad iyo salaan u soo jeedinayaa dowladihii sida daacadda ah gacan weyn uga geystay xal u helidda dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed iyo kuwii ka soo horjeestay colaadda iyo weerarada shisheeyuhu ku soo qaadeen dalka iyo dadkeennaba. Ugu dambayntii, waxaan ammaan ballaaran iyo bogaadin iyo hambalyo u soo jeedinayaa shirgudoonka shirka sida wacan ee ay u hoggaaminayaan una hoggaamiyeen shirweynaha dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo maalintii la furay 1 November 1994 ilaa maanta. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa abaabulayaasha shirkan, fanaaniinta, dhammaan hawlwadeennada idaacadda Codka Shacabka, culimaadiinka isku soo xilqaamay in ay ka qayb qaataan dhaarta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeennada iyaguna la dhaarin doono, saxaafadda dibadda iyo gudaha, iyo dadweynaha sharafta leh ee shirkan ka soo qayb galay. Walaalayaal, waxaan Ilaahay hortiisa iyo hortiinaba ku ballanqaadayaa, sidaan xataa dhaarta ku maray, inaan dhowri doono axdiga aan ku heshiinay oo aan daacad
ugu adeegi doono ummada Soomaaliyeed oo dhan waxaan kala ballan qaadayaa in xukunka dalku ahaado muddada muddada aan xilka u hayo ummada Soomaaliyeed is xurmayn cadaalad sinaan wada shaqayn is aamin si joogta ana uu ilaahay uu ilaalinayo midnimada ummada Soomaaliyeed ilaahayna aamina diinteenna aamina cadowgiina inaad ka adag tihiin aamina wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu waa mahadsantihiin